madaxweynaha turkiga rajab tayyib erdogan ayaa ku eedeeyay qaar ka mid ah dalalka carabta inay taageereen qorshaha bariga dhexe uu shaaca ka qaaday madaxweyne trump taasi oo ku qeexay khiyaano qaran qaar ka mid ah dalalka carab qorshahan oo ka dhanaa qudu shacabkooda iyo guud ahaanba bini'aadamnimada ayuu erdogan oo madaxda golayaasha xisbigiisa kula kulmay ankara erdogan oo hoggaamiyaha diinada ugu adaguna ololaya xuquuqda falastiin ayaa si gaar ah u magacaabay sacuudi carabiya imaaraadka carabta masar baxrayn iyo jordan gaar ahaan sacuudi carabiya waxaad aaminsantihin goorma ayaad heli doontaan waxaad egtaa jordan iyo baxrayn iyo imaaraadka iyaguna waa la mid ayuu yidhi ceeb idinku dhacdo sida aad ugu saacbinaysaan qorshahan oo taageeri kartaan ayuu erdogan qorshaha trump ee nabadaynta israa'iil iyo falastiin oo loogu magac daray heshiiska qarniga qudus iyo oo u aqoonsaday caasimada aan la kala qaybin karin israa'iil qorshahan ayaa sidoo kale dhigaya in dhammaan deegaanada yuhuudda iyo gacanka galbeed ay ku sii jiri karaan gacanta israa'iil faysal cabdilaahi wararka telefishinka star